magacaygu waa xasan muxuumed cabdilaahi oo ku nool degmada gebiley somaliland waxaan bilaabay shinni baan dhaqayaan dhaqdaa waxaan bilaabay 2013kii waxaan ku bilaabay laba gaagurood aan ka qayb galay 2014kii tababar ay noo furtay hay'adda FAO oo wax badan ka bedelay noloshaydii tababarkaasi markaan qaadan kadib waxayna siisay haddana saxaarado casri ah oo aad u fiican iyo qalab muhiim oo isaguna ah qalabkii shinnida laga shaqaysiin oo dhammaystiran waana ilaahay mahadi tababarka ay FAO noo qabatay kadib wax soo saarkaygu aad iyo aad buu u kordhay waayo markii hore waxaan soo saarayay 15 kilo oo keliya maantana waxaan soo saaraa 1000 kilo kaan shinnidu inayna wax faa'iida lahayn laakiin anigu waxaan ogahay shinnidu inay leedahay faa'iido aadna waan u jecelahay shinnida beeraha iyo xooluhu waa goobdihin oo dhalinyarada shaqo abuur aad u fara badan looga samayn karo